بسم الله الرحمن الرحيم مرحبا احمد محمد المي كسر بعد يوتيوب قناه علم اونلاين اكاديمي وحين ودنا وحوي كورس كينا مايكرو ايكونومكس وحين دوام بلوني بوغا امتحاننا وبوغا باركن مايكرو ايكونومكس اما فاونديشنز اوف مايكرو ايكونومكس وهي وضخورين روبن بيد يا مايكل باركن لبدا كيادا شابا واستعمال كرتا and book store economics ama microeconomics ana wala adeegsan kara qasab ma buugan laakiin sida caadada waxaan uri waa inay tixraacna buug ardayda sidoo kale waa inay buugta bartaan baa muhiim ah marka doonayso inay xabarto waa in buugta la qoray ee muhiimka ah waliba kuwa very important ka waa inaad bartaa marka buugan wuxuu ku mid yahay buugta aadka ugu fiican buuga marka chapter kan imanaya waa chapter ka koowaad casharka maanta aynu qaadanayna waa casharka sideedaad weeye ليش تدبا عشر غرين سوارقني chapter كان دور section بوقع في سماء section كأي نمرة نواك section كصدحات explain the key ideas that define the economic way of thinking and واحد سو شقني ذاتك economist كهاي سيبي أفكران أما مركا economic issue ربان إني analyze كريان وحياتك سان principles and theories بحياتك سان si ay decision u sameeyaan principles kaas waxaan waxa weeye waa muhiim inaad barato waayo dadka sida u fikiraan dadka economists marka casharkeenii kan ka horeeyay ayaynu kaga hadalnay arinta economic way of thinking waxa soo sheegnay marka in buugaagtu kala duwan yihiin buugaagna imika lix principle ama six key idea saddex lix idea oo muhiim ah key macna very important way define ayaa qeexa the economic way of thinking habka loogu fikiro dhaqaalaha loo fikiro marka lixdaas idea ama lixda principle ama lixda guideline oo qofka economist-ki markuu rabo inuu wax analyze gareeyo uu adeegsado من بيت بينو سوق هذا النمل كمان تقول رياح سوق هذا النمل a choice is a trade off هذه يقول مك a choice ما ينسو أما دولة هالنقطة أما الشخص هالنقطة أما الشركة هالنقطة choice مركز سمينيا وحسمينيا trade off trade off معنى exchange وحبي لبا وحبي كل بدلينيا لبا وح بيك بدلينيا بعد إنه أنت أس أجنو محل لغة كذا سيدا and sidan la soconno economic way of thinking places scarcity and its implication is choice at the center stage guud ahaan sidaba economicska ama dhaqaaluhu wax kale ka hadlimaayo wax ka hadlaya problem kale yiraahdo scarcity that means wax inagu filani ma jiro ama shaqsi ha noqdo ama shirkad ha noqdo ama dowlad ha noqoto ama caalamka adduunka ha noqdaan wax ka jira wax kastaba scarcity wax ka jira resources kala haysta waa scarce so we need to make choice marka scarcity iyo choice ka waa center of the economic way of thinking labadaas hadii goor ku leer gareynaya scarcity and choice you think about every choice as a trade off choice kasto aad sameysay waxaad u tixgelinaysaa inuu yahay trade off ama exchange an exchange giving up one thing شيء بتكتجيسا to do something else سي عاد وخ كلا وحشو وي مركا وحن نيري حدي ان تشويس كو حوي وا تريد اوف وان وا اكسشينج giving up one thing to get something else مثلا هدي على هاي طلب $10 كسوقات اوضو بانتي ان ايبسيتو بوك textbook economics microeconomics ka baahin sidoo kale aad u baahantay inaad lacagta ku iibsato coat ama surwaal waa inaad sameysaa marka trade off waayo $20 buugana kuma iibsan kartid surwaalkiina kuma wada iibsan kartid labadiba goymiso marka you need to make a choice waxaad u baahantay marka inaad doorato midkood maadaad minis iyad ku bedelayso mid midka kale that's marka waxa weeye
trade-off waaka. Marka trade-off ka ama choice kaas aynu sameynayno waxa keenay because scarcity ba kaantay. Wixii aynu haysanay oo aan nagu filayn iyo baahideenni oo badan. Marka as individual shakhsi ahaan marka aynu eegno qof kasta trade-off kaas waa inuu sameeyaa bay noqonaysa. Because of the scarcity jirta awgeed ama taajir ha noqdo ama faqiir ha noqdo qofba waxba scarcity ku haysa. Misalka taajirka waxa laga yaabaa timeka ciriiri ku ah, ka faqiirkaana lacagtiiba ciriiri ku ah. Marka mid kastaaba wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo trade-off. Sidaas le'eg society-gii bulshadii oo dhanna waxa weeye laftigoodu waxay baa inay trade-off sameeyaan. Masalan haddii aynu dhul haysano, bulshadii ka soo qaad dhul ba haysata, dhulka bannaan they can use for many things way u isticmaali karaan. School baa laga dhisi karaa, isbitaal baa laga dhisi karaa, meel ciyaar ku ciyaaraan baa laga dhigi karaa. So many options baa jira oo loo isticmaali karo. Marka maadaama aanu dhulka bannaanin dhammaantood howlahaas oo dhan aanu qaban karin, waxay u baahan yihiin inay sameeyaan trade-off, inay sameeyaan inay wax qaataan waxna ka tagaan. Marka trade-off macnihiisu waxa weeye giving up one thing to get something else. And sidaasi la mid ah dowladda laftigeeda iyada laftigeeda waa inay sameysaa trade-off. Waxaanu dhihi dowladda laftigeedu policies-kan ay sameynayso, siyaasadadan ay sameynayso, ay waliba gaaraa xagga dhaqaalaha ku saabsan. Waxay u baahan tahay inay miisaanto oo markay shuruuc soo saarto ama policy ay formulate gareeyaan, waa inay eegaan, waa inay trade-off sameeyaan. Maxay keenaysaa benefit, maxay keenaysaa cost ay keenayso. Masalan, haddii ay dowladdu kasoo qaadato tusaale fundiska ay haysato ama lacagta cashuurta ee soo gasha waa lacag xadidan weeye ama revenue-gooda uu xadiday, ma iskuulay ku dhistaa, ma wadooyin bay ku dhistaa, ma caafimaadka wax kaga qabataa, ma dadka masaakiinta baahan ee dhaqaalooda hooseeya kor loogu soo qaadaa oo guryo loogu dhisaa. Marka they need to make a trade-off bay bahay. Shirkadaha laftigooda waa lamid, waxa weeye shirkadaha laftigoodu haddii fundiska ay haystaan had iyo goor scarcity ku jiraa, fundiskooda ma expansion bay meesha ku sameeyaan, ma shareholderska lacagta loo qaybinayaa, ma maxaa lagu sameynayaa. You have to make trade-off money sameeyaan. Marka because of the scarcity, cid kastaaba hadday tahay individual qofkii, iyo hadday tahay society-gii, iyo hadday tahay dowladdii, iyo hadday tahay shirkadii, cid kastaaba waxay sameynaysaa trade-off. Giving up one thing to get something else. Waxaa jira maamah la yidhaahdo there is no such a thing a free lunch, oo macnaheedu yahay ma jirto yani qado ama cunto bilaashi ma jirto, waa inay jirtaa cid bixinaysa lacagtaas. Oo that means waxa weeye marka qado lagu qaado ha u qaadan in layska kaasiinayo, waxaa laga yaabaa qaaraan iyo wax la ururinayo, in masalan mid cod doonayo in la siiyo uu codka u baahan yahay. Marka it's not free, maaha free, waxba la isweydaarsanaya. Adigu waqtigaagii iyo waxaagii waxaad weydaarsanaysaa, qadadaada aad weydaarsanaysaa. Marka had iyo goor waxa weeye bini'aadamka oo dhan behaviorkood waa isku mid, ama individual level ama fame ha noqoto, waxaynu ka hadlayna horta waa bini'aadam, waa inaad ogaataa wax kastaaba inay sameeyaan trade-off. Trade-off-kanna waxaa keenaya iyo choice-kan waxaa keenaya scarcity-gaaba sinu. Haddii aan meesha scarcity jirin, that means wax kasta oo u baahan tahay waad heli lahayd. Taasina waxa weeye jannadu bay ka suura gashaa in wax kasta oo aad doonayso aad hesho. Marka jannada dee kama jirto scarcity, everything waa abundant, wax kasta oo u baahato everything aad u baahato waad helaysa adduunka. Laakiin inta lagu nool scarcity kaasaa jira. Masalan tusaale ahaan uu soo qaadinayo buggeen waxa weeye on Saturday night, habeenka sabtida oo habeenka had iyo goor gaaladu ay fasax tahay, will you study or have fun? Ma iyaad wax baran doontaa oo casharada aad akhrisataa mise have fun waad iska soo ciyaartaa? You cannot study and have fun.
ciyaar iyo isku madarsinaysid iyo inaad wax barato akhrido at the same time isla markaaba yacni suuragalmis labada hawlood inaad one time qabato so you must make a choice waa inaad choice samaysataa ma waxaad study baad samaysaa mise waxaad samaysaa fun saaxiibada baad la soo sheekaystaa ama waxbaad soo daawata filimada iyo waxa saa la ajligeed waxaad u baahantay inaad samayso choice-ka markaad samaynaysaa whatever you choose wax kastoo aad doorato you could have chosen waxaad dooran karaysay something else wax kale macnaha haddii aad study doorato waxaa kaloo kuu furaa inaad doorato fun haddaad fun dooratona waxaa kuu furaa inaad study samayso but you cannot make both of them at the same time isla markiiba mooda samayn kartid your choice is a trade-off choice-ka aad samaynaysa waa trade-off waxba macnaa exchange trade-off means exchange waxbaad isweydaarsanaysa way sidaan hore usoo sheegay had iyo goor trade-offka marka la samaynayo waxaa jirta wax layaa opportunity cost oo aynu aada ugu arki doono economics-ka masalan opportunity cost waxa weeye markaad doorato masalan study aad doorato the cost of study waxa weeye fanka wixii aad ka heli lahayd ya fanka wixii aad ka heli lahayd ba ahaan lahayd darmiinis waxa weeye optionka aad qaadato optionkan aad qaadato study aad qaadato opportunity costkiis waxa weeye fundiska aad luminayso macnaha waxa weeye waan soo ciyaari lahaydo saaxiibadaba iskaa soo sheekaysan lahaydo haddii alaba kuu rooyahay waxaad ka iman lahayd adigoo very happy ah marka koska studigu waxa weeye waxa aad lumisay weeye macnaha waxa aad luminayso ee aanad qaadan ayay noqonaysaa opportunity cost hadii ko trade-offka waxaa ku jirta waxa la yidhaha opportunity cost macnaha wax kastaa opportunity cost bay leeyihin sidaan soo sheegay waxa weeye misalan haddii dhul bannaan ay bulshadu haysato dhulkaa bannaan inay garoon ciyaareed ka dhigato iyo inay iskuul ka dhigto haddii misalan ay garoon ciyaareed ka dhigato waxay lumisay benefitkii ay heli lahayd haddii iskuul laga dhisi lahaa meesha marka the cost of the ground oo play groundkaasi costkiisu wuxuu noqonayaa iskuulka la waayay buu noqonaya sidaasi la mid a waxa la mid a dowladda oo kale markay policy samaynayso oo la eegayo weliba social interest-ka markaynu eegayno waxaynu ka hadlanay efficiency baynu ka hadlanay iyo sidoo kale waxaynu ka warranay equity labada arrimood had iyo goor labadaasi isku meel kuma wada dhacaan inuu economy-gii noqdo efficient oo aynu the maximum resourceskii aynu haysanay the maximum output aan kasoo saarno at the lowest cost possible iyo sidoo kale inaynu income-kii kasoo baxay ama resourcekii kasoo baxay aynu equal u distribute garayno ee bulshadii masalan haddii cashuuraha income taxeska la kordhiyo oo lagu kordhiyo dadka shaqaynaya iyo dowla shirkadihii haddii lagu kordhiyo income taxeska waa macaashka waxa la yidhahdo oo qofka dakhliga soo gala faa-iye wuxuu ka bixinaya wey marka masalan haddii la kordhiyo cashuurihii oo kale oo government policy-gii ay kor u qaado si ay u daryeesho dadka masaakiinta ah waxaa laga yaabaa marka cashuurta la kordhiyey inay efficiency-gii dadkii shaqaynayay wax u dhinto ama shirkadihii oo kale wax u dhinto oo ay iyaguna ay masalan qofkii shaqaynayay shaqadii aanu interested ku noqon uu shaqadii saacadihii dhibo because cashuurtii baa lagu kordhiyey oo dakhligiisii baa badh la qaatay sidoo kale shirkadii laftigoodii profitkoodii inuu hoos u dhaco oo dibeedna ay keento taa laftigeeduna inay inaguna very efficient noqon waayaano expansion-kii iyo investment-kii ay sameynayeen ay joojiyaan dhinaca kalena marka dhinaca kalena marka cashuurta laga soo qaaday dadkii masaakiinta ah incomekoodii la siiyo oo masalan si kor loogu qaado noloshoodii marka yacni dowladdu laba midba yeeli kartaa ama inay efficiency-gii marka inay kor qaado oo ay ka ilaaliso dadkii shaqaynayay iyo shirkadihii oo kale inay wax soo saarkoodii iyo hoos u dhigaan iyo faa-iidadoodii iyo inay magalaasa dadkii ay tidhaahdo waxaan u qaybinaynaa lacagtii badan baanu siinaa dadkii masalan aan shaqaynayn masaakiinta haya waxaas oo dhan taasi marka waxay keenaysaa markaa inaan labadii ujeedaba lagu wada guuleysan macnaha side effect bay keenaysaa arrintii arrinta side effect marka hadii guri dowladdu waxay u baahday inay trade off samayso inaad soo eegto arrintan aad samaynaysaa maxay keenaysaa what is the consequences of this policy
efficiency maxay ku keenaysaa equity-giisa sidee bay arrintaas u saameynaysaa. Marka had iyo goor policy kasta iyo decision kasta oo la sameynayaba ma individual level ha noqdo ama ha noqdo government level ama ha noqdo hadii alaba ku rooyahay shirkad ha noqoto ama society-gii waxaa horyaala scarcity. Scarcity hadduu horyaalo waxay u baahan yihiin choice sameeyaan. Choice-ka marka ay sameeyaanna waxaa la ogaataa inuu meesha jiro trade-off. That means waxa weeye in shayga la doorto muuye shayga kale la luminayo. That means inaan labadii arrimoodii la doonayay inaan ama dhowrkii arrimoodii la doonayay qaarna la fulinayo qaarna aan la fulin karin. Marka guud ahaan trade-off-ku wuxuu ka hadlayaa arrimahaas. Macnaha waxa weeye qofka economist-kii waa inuu ogaadaa markay dadku scarcity la timaado inay choice sameynayaan. Choice-ka marka ay sameeyaan inay trade-off sameynayaan oo qaar ka tagayaan. Sidoo kale markay trade-off sameynayaan ay shayna ka tagayaan, shayna ay qaadanayaan, waxay isu compare-gareynayaan benefit-kii iyo maxay isu compare-gareynayaan cost-kii. Cost and benefit baa la isu eegayaa. Benefit-kii oo ah wixii aynu ka helaynay hadii alaba ku rooyahay aynu ka helaynay markaan shaygaa sameyno iyo isku eegayaan cost-kii ama opportunity cost-kii. Marka insha Allah cashirkeena maanta waxaynu kusoo qaadanay cashirkii I think 8-aad inuu yahay, arrintaas aynu ku eegnay arrinta la yidhaahdo trade-off-ka. Cashirkeena dambe ayaan waxaynu ku eegi doonaa make a rational choice oo ah I think tayna wixii tahay step principle-ka inoogu xiga human make rational choices by comparing benefits and costs. Insha Allah waynu cashirka dambe maanta kasiin ku joojinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.